ciidamada ammaanka ee dalkani kenya ayaa la sheegay in toban dagaalyahaan oo ka tirsan al-shabaab ay ku dileen bariga kenya sida uu sheegay sargaal ka tirsan dowladdani kenya waxaa sidoo kale soo furteen hub ay ka mid ahaayeen baasuukayaal iyo walxaha qarxo kadib markii ay kula dagaalameen al-shabaab tuulada galmagala ee ismaamulka gaarisa sida uu yiri tomas bet oo ah guddoomiye ku-xigeenka deegaanka bura halgankii ka dhanka ee al-shabaab ee ku sugan gobolka waxa uu fuciyey kooxdeenna hay-adaha kala duwan ah waxaana ay ku guulaysteen in ay ka takhalusaan toban ka mid ahaa al-shabaab waxayna soo furteen hubkii ay weerarka ku soo qaadeen ayuu sheegay isagoo u warramayay wakaaladda wararka ee retas al-shabaab ayaa weeraro ku qaaday goobo ay ku sugnaayeen gudaha dalkani kenya muddo sannado ahaa si ay ugu cadaadiyaan in ay ciidamadooda kala baxaan soomaaliya kuwaas oo ka caawinaya dowladda dhexe ee soomaaliya dagaalka ay kula jiraan al-shabaab toddobaadkii hore al-shabaab ayaa dishay afar ka mid ah shaqaalaha maamulka wadooyinka waaweyn ee kenya kadib markii ay qarax lala eegtay baabuur ay wateen oo marayay waddo ku taalla Agagarka, garka garisa